ارجع في مكان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبدأ دقيستيال كنا سود وهذا برنامج عافيماتك إذا عدى الريديو هرقيسة برنامج عافيماتك وحنكو قادة لقنا إسلامر كانا كهذا الله الرماها عافيمات خصية نفهنا إيو قويسس كينا با إيضا إنتا بدن أي نقل قيب قاتان أقويها ندا عافيماتك إيو بهذا دخاتيرتا هل كنا أي نقلو داقان فرماها سي أينو kusaxayno waxna kaga qabanayno wixii caafimaadkeena ka qaldan iyo waxyaalaha aynu u baahanahay inaanu tilmaamo caafimaad ka helaba barnaamijka oo ay ka hadli doono qodobo muhiim ah inta aynaan toos u gudagelin sidii caadada ino ahayd aynu ducaysanay intii inaga baxday ee geeriyootay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inta xanuunsanaysa ee isbitaalada guriyaha iyo goobaha kala jiiftana ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo inteena bad qabsana allah u siyaadiye aynu xasuusnaano nimcada uu eebay nagu galaday isla markaana aynu ka mahadnaqno oo aynu gudano waajibaadka uu rabbigu inagu adoonsaday inta hadii aynu kaga tagno ducada furitaanka barnaamijka caafimaadka waxaynu kaga hadli doonaa bogsashada haboon dawo qaadashada xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka iyo qodobo kale oo la olog ah oo aan ka fogin inta badan bulshadu waxay u baahan tahay inay wax badan ka fahanto xikmadaha iyo aqoonta ku duugan marka qofka dawo loo qoro ee la siiyo waqti ama la yiraahdo intaas oo cisho soo qaado soo noqoshada uu dhakhtarku leeyahay markaad soo dhamaysato igu soo noqo xikmadda ku jirta sidoo kale haddii qofka xanuunku marka uu ku dhaco uu hore uga bogsan waayo iyaduna waxay u baahan tahay in la daraasadeeyo ama wax laga ogaado sababta ay ku dhacday taasi waxa kale oo iyaduna aynu wax ka ogaan doonaa ku ekaanshaha dhakhtarka uu qofku marka hore si kalsooni leh ugu tago ee xanuunkiisa wax ka baara ama u bilaaba dawada barnaamijka waxaa marti iigu ah Dr. Cabdirisaaq Yuusuf Kaahin oo Bilaal loo garan og yahay isla markaana ah madaxa qaybta sifeynta kelyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr.ku in badan buu kelyaha sifeynta iyo sida kelyaha loo sifeeyo iyo shaqada kelyaha iyo waxyaalo kale oo aan ka fogeyn inagala hadlay ayuu wax nooga bari doonaa qodobada iyo kuwa kale oo aan ka fogeyn Cabdirisaaq soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle alxamdulillaah rabbil caalamiin mar labaad ka adigay baahda idaacadda studiyaha raadiyo Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaa sidaad sheegtay insha Allah maanta waxaynu sameyn doonaa inaan qorxaadin ku sameyno oo aan wax ka eegno sababaha keena in qofku bogsan waayo xiriirka ka dhaxeeya dhakhtarka iyo bukaanka iyo waxyaabo fara badan oo saameynaya bukaanka caafimaadkiisa aad iyo aad hadii aynu ku horeyno xiriirka marka hore dhakhtarka iyo bukaanka ka dhaxeeya ayay ka bilaabaysaa daweyntii iyo talabixintii iyo wixii oo dhaniba bal halkaan nooga bilow bismillaahir rahmaanir rahiim sidaad sheegtay Axmed Cismaanow waxa la yiraahdaa qofka dhakhtarka ah haddii uu rabo inuu daweeyo qofkii bukaanka ahaa shardiga koowaad waxa weeye inuu ka helo kalsooni qofka aad daaweynaysa haddaanu ku aaminsanayn in aad wax u qaban karto oo aad wax u tari karto daawada aad siisaana saasoo kale markaas niyaddii markuu intaa gashado waxba u tari mayso xataa haddii aad tahay tii saxda ahayd waayo waxa la yidhi jirku wuxuu ka kooban laba qaybood qaybna waa muuqaalkan sare iyo xubnaha sare qaybna waa qaybtii ruuxda saas ooga hadii qofka ruuxdiisana waxaan ku deganayn oo ayna raali ka ahayn waxba macno weyn sameyn mayso yani muuqaalka guud ina wax ka bedesho dawadu marka waxay raadaan qolada dhakhaatiirta beriga hore waxay soo dhigan jireen baa la yiri hortooda oraahdaas deetana waxa ku qornayd i aamin waxaan ahayd doktorkaagii deetana waxa la yiri marka qofku akhristo oraahdaas uu soo hor fadhiisto ayuu markaasi u soo noqonaysaa saas ooga saad sheegto qodobka ugu horeeya waxa weeye in qofku uu aamino markaasi way xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka ka dhaxeeya ma waxa fiican marka imika xanuun aan iska baarayo aan Cabdirisaaq u imaado aan raado xanuunka iga baan kalsoonida aad sheegaysaa inay halkaa ku ekaato mise maxaa jira haddii aan intan maanta Cabdirisaaq u imaado beritana hebel kale u tago saa dambana heblaayo u tago maalinta ku sii xigtana dhakhtar hebel u tago waxaan ka cabanayay ee aan kolba mid ugu tegayaana uu hal xanuun yahay aad baa maadsantahay Axmedow maanta kolley qodobka ayaynu insha Allah la faguri doonaa qodobka muhiimaddiisuna waxay tahay waxaa hadda isbedelay caafimaadka daryeelkii uu isbedelay hadda marka loo eego berihii hore markaad la sheekaysato dadka inoo waalidka ah
waxa koodanaya waxaan garanaya Hargeysa oo doktor Hebel uu joogo oo markaad u timaado wax bad kaniina ku siiyo dabeytana xabada ku bogsato maanta qofku wuxuu iskaga wareegaya ilaa 17 dhaqtar oo casri iyo qalab casri ah isto dooyeen casri ah isto Hargeysa ku dhaxyaala waatan lagu ornaya bacba lagu buuxinaya dabeytana walba bacba ku buuxinaya way markaas su'aashu waa su'aal aad u haboon marka horeba way waxaan rajaynayaa in dadweynaha ay maskaxdooda ka guuxaso way marka haday inuu isku dayno inuu bal hada wax ka niraahno Axmed waxa jiraa marka qofku ku yimaado bukaanka ah waxa uu koowaad dhisaya kalsoonida uu bukaanku kugu qaba waxa jiraa waa waqtiga aad siiso inuu cabashadiisa kugu sheegto marka qodobkaas ugu muhiimsan waa haduu qofku yimaado oo aad 5 daqiiqo siiso mid kalena uu ku yimaado 30 siiso labadaas farqi weyn baa u dhaxeyn doona marka waxa koowaad go'aansan kalsoonida waa taa dadana waxa jiraa in qofkii bukaanka ahaa oo dhaqtarkii daweeyay oo mar labaad ku soo noqdo ama mar saddexaad uu ku soo noqdo ama uu cid kale u soo tilmaamo yiraahdo waxaan helay doktor fiican oo xaaladada wax ka qaban kara waxay ku xidantahay xiriirka markaasi kalsoonidaasi lagu dhisay waqtiga aad wada joogtaan marka taas marka waxa keenta maadaama ay aad mashquul u yihiin goobaha caafimaadka ee wadanka ku yaala gaar ahaan caasimada ku yaala in shaqaalihii bixinayay adeeg caafimaadku aanay waqti fiican u helin dadka bukaanka ah dabeytana markaasi xiriirku meesha koowaad ee uu ka xumaanay Axmed waa halkaas waa qodobka weey taasina waxa keenaysa balan uu islaahdo barada mid kan dhaama soo ee marka qodobka koowaad marka arrinkaas waxa waqtiga muhiim ah oo bukaanka iyo wada qaadanayaan dhaqtarku laakiin soo qofkii bukaanka ahaa oo ma aha ka mushkiladii markasta ay ku dhaxaysaayo Cabdirsaaq oo xanuunkan aan ka cabanayo daraasadeen laha ama wax kale socday oo aan muddo dhowr bilood ku xidhnaa oo dadana laga yaabo in halkii xaaladu ay ahayd markii hore uu hoos wax uga soo dhigay ama meel fiican uu xumarayaan cilmi baaristii uu xanuunkan ka cabanayo ku sameyn lahaa markan ka tago dhaqtarka cusubeen u tagaa hadana soo xaaladii dib soo bilaabmayo markaynu arinka dhinaca ka eegno markasta dhibku wuxuu soo gaarayaa qofkii bukaanka ah dhaqaale ahaan iyo waqti ka baxa hanti intaba markaasi isagu badbaado ku dhacsa waxyaalaha bulshadu kaga cabato waxa kamid ah tusaale ahaan goobaha gaarka loo leeyahay in aanay dhowrin xogtii qofka bukaanka ah oo adigoo Cabdirsaaqii shan qof oo kamid ahay aad hal meel ku wada wareysato midna qolkeed fadhiday waxa laga yaabaa in qofkii uu waxdado ama uu xogtiisi wax qariyo maxaa yeelay dad kale ayaa dhageysanaya waxa kale oo laga cawdaa waqtiga aad markii hore sheegaysay oo qofkaro u baahnaa inaad 15 daqiiqo la sheekaysato inuu saddex mirir qofkii dhaqtarka haasiyo ama shaqaalaha caafimaadka hayaan dhaqtarku kaliya qabsanina arintaa ka waraniyo xaqiiqa yaani sidaad u sheegtay waa laba cabasho oo iyagu aad u muhiim ah oo qof kasto bukaanood la sheekaystaaba laga yaabo inuu kula wadaago dhibka ka soo gaaray labada arimood oo ah waqtiga sagaarka qofka loo daryeelay marka kaba soo qaadba hadii aniga ka cabanaya yani wax xasaasi ah oo aniga ii gaar ah oo hebel kale isaguna maxaan kor wax kale ka cabanay soo ag fadhiisto dad adigu tahay qofkii bixinaya adeeg caafimaad marka aniga ay wareysato wixii gaarka ahaa in sida gaarka u dareemay waan qarsan doonaa waana xaqiiqad jirta waxaana taa inta badan keenaa cadaadiska xagga waqtiga ee haysta qofkan bixinaya adeeg caafimaad isagoo marka ku dadaalaya in uu tiro dan oo bukaan ah oo eego waqti kooban iyadoo xagga kalena sharciga caafimaadku uu qabo in qofkii dhaqtarka ahaa la ogol yahay inuu eego tiro kooban si uu uga bogto xog fiican uga helo in qofkii bukaankaana uu qancin karo haddii ama goob gaar loo leeyahay jooga ama mid dowladeed ka doonto jooga inuu qofkii xaqiisa siiso waa mid meeshad waayahay dawo qaadashada baynu imanayna waan ku yimid todoba maroo kininaad ay qortay oo ugu tiri min jab u qaado habada hadan iska liqomiyo ha jiray min caadahan yani dhibaatooyinka keenaya in qofku bogso waayo isla markaana uu goobaha caafimaadka magaalada ku yaala oo kolba meel tago sayn hore soo xusnay ta koowaad waxa weeye waxa ku xiran tahay sida qofku ugu qanco adeega la siinayo oo muhiimaduna ay tahay yani waqtiga la siinayo sida markaasi loola kulmayo arrinka labaadna wuxuu qusayaa daaweynti marka waxa jiraa Axmedow dhaqtarka labo bixinaya mid waa daawo ama kiniin ha noqoto ama yarba ha noqoto noocay doonto midna waa talo taladaana ha marka waxa la yiri dadku waxay aad u jecel yihiin daawada marka loo eego talada uu qulqulsan mayso talada waxba ha marka marka qofku ku yimaado dhaqtarkii uu ku yiraahdo tusaalanka saqadba barar baad leedahay marka iga noqoto xaafada tagto waxa sameysa milixda iska yare iska yare oo cuntadaad cunso milixda ku yare inuu kordhistaaba laga yaaba dadana qofki dhag boo dhigmaayo hadhowta marku soo noqdo daawadi la sii waxba ma yatari sababtoo ah taladii ka muhiimsan ayaanu qaadan xagga daawada hadaanu soo noqonayo iyo tusaalaha aad u soo qaaday daawooyinka dhowr nooc baa loo qaybiyaa qaybta ugu muhiimsan waxa weeye qaybta la dagaalamaysa noolayaasha ilma aragtiga ah ee fayraska bakteeriyada fangaska kuwaasi waa daawooyin loogu talagalay inay dilaan noolaha kadibna dhowr shardi bay yeelanayaan daawadii waa inay gram xaddidan ay yeelato waa tijaabo hore loo sameeyay waa in muddo la yaqaano cayiman uu qofkii u qaato waa in sidii loo baahnaa oo tusaalan 12 saacadoodba mar qaado ama 4 saacadoodba mar qaado uu qaato sharciyada marka hadii la khilaafay Axmed oo sidaa sheegtay halka waxa imanaysa in daawada ayna waxna tari weydo isla markaana laga yaabo in dhib kaanto
soo noqodkan aad ku tiraahdaan bukaanka 7 cisho soo qaado dabadeedna igu soo noqo maxaa ku jira waa qodob runtii ay tahay in la fahmo lagana yaabo in badan in qolada bahda caafimaadka aanay xoog saarin oo ay yar tahayba inta doktor yani in balan fiican u qabato oo haya rekordkii qofka bukaanka ah dabadeedna uu soo noqdo marka waxa jiraan xikmado badan baa ku jira waa koowaad marka koowaad waxa marka qofku dhaqtarku qofka daaweeyo xanuunada intooda badan waxa laga yaabaa in ay u eekaadaan xanuun kale kadibna marka uu yeesho calaamado isku eeg xanuun buu dhaqtarku maleynayaa dabeetana kii buu daaweynayaa marka uu yiraahdo soo noqo waxa uu hubinayaa in waxaan uu daaweeyay uu sax yahay oo xanuun hebel inuu qabo qofkani waa mar labaadkee wuxuu fiirinayaa sida uu uga jawaabo daawadani xanuunkani dabeetana waxa dhacda mararka qaarkood in xanuunkii uu baahdo muddadii loogu talagalay kaba soo qadba 7 cisho ahayd in 3 cisho lagu daro ama 7 kale lagu sii daro waxa kale iyaduna muhiim ah in loo ogaado inay intii ku habboonayd tahay iyaduna waxa kale oo muhiim ah in la eego daawooyinka qofka la siiyay laftoodu ma aha yacni sidii biyo labayo kale ma aha oo aan waxba yeelan jirka iyaga laftu waxba yeeli karaan dawa laga yaabo in qofka la siiyo waxa laga yaabo inuu allergy ka qaado xasaasiyaduna ka qaado kadibna si aad u ogaato waa inuu qofka markaa kuu soo noqdaa marka xikmada aad u ballaaran baa ku jira waana qodobka koowaad ee keena bogsi la'aanta qayb weyn aad uga qaadanaya sababtoo qofkii markii aad daaweysad adigu dadaalkaagii samayso ilaahay baa daawada haya lakaadu asbaabta aad la timaad garan maysid wax natiijo ka soo baxay daaweyntaadi iyo dadaalkaagii haddaanu qofku ku soo noqon marka kaalintii dadweynahaynu gelinaya inta aanan u gudbin su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeyaan qofku markaad kiniinkii u qortaan ama daawadii ee irbadihii siisaan adugu noocay doontaba ha noqotee nooc kastoo dawaa la siiyo xaaladii caafimaad ee qofku marka uu ka cabanayay haday xumadahayd iyo haday xanuun kale ahaydba ay hoos u dhacday ee dawadii waxu tarto laakiin weli baro harsan yahay shoor haddii uu qofku markaa lagu ladnaaday uu iskaba daayay inta kale baaqiga maxaa ku jaban qaabka aada u soo dhigtay odhahdaasi waa sida dadka inta badan ay aaminsan yihiin oo ah maanta ayuu qofkii midee dabeetan xumad buu leeyahay qufac buu leeyahay daawooyin baan siiyey ilaahay idankii daawooyinkii ilaahay uu ku bogsiiyey kadibna qofkii marka wuxuu soo oranayaa mar haddii aad nabad qabto haa uma baahnayn dhakhtarkii ku noqoto umana baahnayn dawadan sii wado waayo buu soo oranayaa dawadan lafteeda laga yaba waxu ku yeeshaba dadana wuu fikirayaa marka waxyaabadoo ka fikiraya marka taas waxay keentaa in daaweyntii xanuunku meel dhexe ay ku baaba'do kadibna waxaa laga yaabaa in muddo xanuunkii uu dahsoonaado uu qarsoonaado laakiin hadhowta wuxuu laba kacleyn buu samayn doonaayo xanuunku waxaa laga yaabaa inuu mar labaad isagoo awood leh uu meeshii kusoo noqdo dawadiina waxba ay ka tiri weydo weliba haa waxaana tusaale fiican u ah qofba kaba soo qadba waxa ku dhacda oof wareen ama jeen wareen hadba se loo yaqaano kadibna waxaa la siiyey dawooyinkii maxaanku ihi caabuqa dilayay ee bakteriya dilayay ilaa 5 cisho ka soo qaadba ayaaba bakteriyadii maxaanku ihi dawadii dishay qofkiibaa joojiyay daawadii bakteriyada intii soo hadhay waxay garan doontaa daawadan la siiyey noocay tahay kadibna waxay samaysan doontaa difaac aad u adag marka difaaca samaysata kadibna taas waxay keeni doontaa in hadhowto bakteriyada inay dib u soo baxdo kadibna marka dib u soo baxda ay iska celiso daawadii hore loo siiyey oo ku ladnaa waayo dabeetana qof la waayaba daawo la siiyo oo dalka laga waayo way dhacdaa dabeetana markaasi la yidhaahdo waxaa ku dhacay xanuun ama bakteriya ku dhacday ama caabuq baa ku dhacay aad u madax adag sababtoo ah wuxuu la qabsaday daawooyinkii lagu daaweynayay marka waa mid ka mid a qodobada keena in qofku daaweysma waayo aniga iyo dhegeystayaashu waxaan jeclahay inaan wax badan ka baranay soo dhowaada baan leeyahay dhegeystayaasha farsamayaqaanada barnaamijka cali shaah iyo jarmal ayaan leeyahay soo kala hore dhegeystayaasha qofka koowaad aan soo dhoweeyo salaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah axmed ismaa batuni doctor kaba aad iyo aad baan u salaamayaa walaal waa kaa qaadaynaa soo dhow waan dhowey walaal marhay waa cabdilaahi xasan waxaan ka soo hadlaya uubaale waaye cabdilaahi ma la socotay idaacada haa waan la socday walaal barnaamijka waan dhegeysanayay barnaamijkan waaxagan daawooyinka aad baa uga hadasheena waa barnaamij aad u fiican su-aashaada su-aashaydu waxa weeyaan had iyo goorada dadku wuxuu iska isticmaalaa daawooyinkan aan u qodin aan culimmadu aanay dee u qorin dhakhaatiirtu aanay u qorin waaye sida kiniinkan yarle kaasoolka oo kale ka xumasabinta oo kale ka garaaca oo kale waxaa laga yaaba qofku yidhahdo kiniinkii caynkaa ay soo yimi waaye marka xanuunna qofku uu tabanayaa dee waxaa laga yaaba inuu deedow ahaan uu isticmaalaya marka dawada aanu dhakhtarku u qorin uu iska cunayo bal caafimaadkiisi maxay yeelaysa waxma u tarataa se caafimaadkiisi waxma u dhimasa intaasaan weydiinaya dktorka waana maadsan waaye cabdirasaaqow adoo iga raaliya intaanan jawaabta kaa boobin dawa qaadashadii aynu ka hadlaynay isla lafteedii weeyaan hase ahaatee malaha guudmarkeedu wuxuu ku qurux badan yahay uun intii dhakhtar la-aanta la ogolaa
koobnayd iyo inta kale adba maasantahay amsa abdullahi uu sheegay in sharciga daaweynku wuxuu dhigayaa in laba qaybo dayeen saad sheegtay qaar waxa uu baahin in uu qoro qof doktor ah oo aqoon leh qaarna qofka jooga goobta caafimaadka ee farmasiga oo kala tusaale ahaan ayaa bixin kara marka labada qaybood baa loo qaybiyaa marka hadii xanuun uu jiro waxa marka hore waajib ah in xanuunka la ogaado kadibna daawintiisa uu qofku qaato laakiin hadii qofku uu qaato daawo aanu garanay waxay ka daaweynayso taas waxay keenay doontaa in daawadiina khasaare uu ku timaado oo jirka uu la qabsado isagina laga yaabo in daawadu wax yar shabaha yaraato ma haboona marka saas awgeed waxaan kula talinaynaa qofku inaanu daawo qaadan ilaa uu dhaqtarku uu qoro horteed way qofka xiga salaam salaam iskana aqoon sida aad walaal aanu ku soo dhawayn salaam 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 waxaan baan ma soo ka soo dhawayn argisa way adigii doktorku aad iyo aad baan ku hadalaynaa barnaamijka faa'iido ma doosan deynaysan way hay anuu noon ku mahadcelinaynaa sidaad noo dhigaysay sidaad loo soo saaray waxaan horta umada Soomaaliland mid baan kula talin lahaa way taladu waa talo baahan yahay sawada talada doktoradooda aminaano in toor kale oo cadaan oo inaad fikirinayna ku yaa lahayn doktoradooda aminaano wixii talana ayaad iyo aad ugu qaataan oo ku xinaadaan aad baad ugu mahadsan tahay talabaadnimo waa la su-aashan weydiinayaa waxa weyn dawooyinkeenan waddanka soo galad u dhakaan daroorday sida loo hubiyo iyo ammaankooda waxay imika la sheegaya inay dhimashadu aad inoogu badan tahay innaga marka caasimada kale la eego ambaad sabo kale iyo marka dawooyinkeena aaminkeeda say tahay oo dhakaan daroorday weydiinayo aad baad mahadsan tahay cabdirasaaq oo weliba sarkaal dowladeed baad tahay cisbitaalka guud baad qaybihii ugu muhiimsanaa mid ka mid a haysataa ka sheeka arrinta bismillahi raxmaan raxiim aad ba maasay cadaan muuse waxaa la yidhaahdaa axmedow yacni haddii la helo qof doktor ah shaqada ugu muhiimsan isagu qabanaya waxa weyaan in uu ogaan karo qofkan waxaa ku keenay xanuunka markuu isagu tii ogaado kadib inta badan laba mid bay noqon in qofkii uu daawo siiyo in ama qalliin u sameeyo marka xagga daawada haddaan u nimaadno guulaysiga uu guulaysanaya qofkaasi bukaankaasi lagu guulaysanaya xanuunkiisa waxay ku xidhnaan doontaa tayada ay leedahay daawada uu qaadanayo saas awgeed in daawadu tayo yeelata yacni waa qaybta ugu muhiimsan daaweyntii sababto haddaa xanuunkii la ogaado in oof yahay ba kasoo qaad laakiin daawada aana tayo lahayn ogaashiyo micno ma samayno saas awgeed axmedow yacni tayada daawada waddanka imanaysa waa in ay hubiyaan gurhayadda u gaarka ah ee tayada cuntada iyo daawadu inkasta oo cillado fara badan ay halkaa ka imaan karaan laakiin muhiimaddu waxay tahay ilaa hadda mar hadda waddanka aan la aqoonsanin kaba soo qaadba inta badan ma dhacdo in shirkadaha internationalka ah ee maxaan kuri daawooyinka fiican haya ay waddankaasoo kale ay aaminaan howl fudud ma aha saas awgeed waxaan rajaynayaa in dadaalka dowladdu uu keeni doono insha allah in laga soo waarido daawooyinka tayada la waddamada looga baahan yahay weliba innaga oo ugu daraynaa xukuumadda oo kaashanaysa wasaaraddeeda horumarinta caafimaadku inay awood saarto oo firfircooni la geliyo siyaasadaha arrimaha caynkaasa khuseeya oo noloshii dadka si fiican u taabanaya way qofka xigaan u gudbina hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah soo dhow aad baanu kaaga qaadaynaa walaal halkee joogtaa way khabiirku si fiican doktorku si fiican bay noogu kala sheegay su-aalo badan bay qabiin raacbuli way doktorka waxaan weydiin haddaan si fiican dawada loo qaadan waayo caafimaadka dadweynaha saameyn intee leg ba ku imaanaysan weydiin waad mahadsantahay inkastoo hore uga jawaabay cabdifataaxow muhiimaddu waxay tahay un haddii daawada qofku si fiican u qaadan waayo dhibaatooyin badan baa ku imanaya kow qofkii xanuunkii ka bogsan waaya laba dawadii oo waxba tari weyda saddex dawadii oo laga yaaba inay waxyeesho yacni afar qofkii oo dhaqaalo fara badan uu ka baxo marka sidaa loo eego saameyn aad u taban ayay ku leedahay bulshada taas waa in bulshadiina bogsan weydo dhaqaalihiina uu ka dhammaado marka qofka xiga hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow gurenka maxaa keena oof wareenka waa su-aal guud waxaan filayaa magacaagi ina noomaad sheegin cumar xasan abdallaya cabdirasaaq bal hadda oof wareenka waad soo hadal qaatay waxaan malanaya dhegeystahaasi wuxuu ka mid ahaa dhegeystayaasha goor dambe inagu soo biiray horta waa xanuunada yacni inta badan dadka ku dhaca ee caabuqyada ka caabuqyada caabuqa marka intiisa badan waxay idhahdaan waxa keena fayras laakiin qaybta labaad ee muhiimka waxa weya waa bacteria marka hadduu fayras keeno qofku wuxuu u baahan yahay inuu biyo badan cabo yacni cunto fiican cuno nafaqo fiican uu cuno kadibna wuu ka bogsanaya fayrasku jirka uu ka baxay inta badan ay bacteria kale keentay marka wuxuu baahnaanayaa daawooyinkan dadku ay yaqaanaan qallajiyayaasha ee dilaya bacteriyada dabeetana kuwaas waa kuwa shuruudaha lahaa ee ah in qofku qiyaas go-aan uu qaato inuu muddo go-aan uu qaato maxaan ku idhaha inuu waqti go-aan uu qaato marka inta badan waa bacteriyadaas baa dilaa joognaa cabdirasaaq fariintaada guud ku saabsan si loo helo bogsasho haboon dawo qaadasho iyo xidhiirkii dhakhtarka iyo talabixintii xaggina ka imanaysay bal intaad isku soo ururiso waa maxay aad baa mahadsantahay axmed fursadaadi siisay arrinka kooda waxa weyaan waa aaminaada qofka waa inuu dhakhtarkii uu aamino arrinka labaadna waxa weyaan waa inuu adeeco
dayaco amarada uu siiyo ee noqoto qaabka dawada uu qaadanayo wixii kale oo talooyin siinayay qodobka saddexaadna waxa weeyaan tayada dawada in la hubiyo dawada tayada qofkii la siiyo qodobka afraad waxa weeye yacni in qofkii uu ku soo noqdo dhakhtarkii booqashada kale ee uu muddada uu qabto taasoo muhiim u ah in la hubiyo in qofkii waxaan uu ka bogsaday in daawada wax u tartay in daawada dhibaato ku keentay in xanuun aan xanuunka hayn uu hayo qodobka kalena waxa weeyaan samir in qofku adkaysha iyo samir yeesho sababtoo ah waxaan daawooyinka wax bilaadanku sameeyey jirka bilaadankuna si kala duwan buu uga jawaabayaa oo jirka bilaadanka ilaahay muusamin saas awgeed haddii uu hebel dawada uu ku bogsaday ku bogsan waayi kartaa taasina waxa u baahantay in qofku uu samro markaas uu ku dadaalo inuu u dulqaato muddada uu daaweysmaayo qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan oo ah mar walba in laisweydiiyo yaa daawo bixin kara dabeetana bulshada ogaatay yacni qof haysta yacni shahaado oo la hubo inuu dawada laga qaato oo isagu qoro markaas aada iyo aad baad u mahadsan tahay doctor cabdirasaaq yuusuf oo ah madaxa qaybta sifeynta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa oo barnaamijka caafimaadka inagala qayb qaadanayey cali iyo jarmal oo dhinaca farsamada iga caawinayey baan u mahad celinayaa barnaamijka anigoo axmed cismaan batuuna baa soo saaray soona jeedinayey haddii ilaahay ogolaado inaynu halkan isugu nimaadno inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu عافي ما كان